oo habeen hore loogu geystay kufsi foolxun iyo dil la isugu daray waxaan leeyahay maanta haddaan laga dhiidhin oo shacabku aysan kicin waxaan leeyahay nabad dareenkeenna annaga ayay beri nagu dhici kartaa waxaan doonaynaa madaxweynaha cusub iyo ku xigeenkiisa inuu gaalka ee amni sugan uu ku qabtaa waa inaan xorriyad ku noolaanaa waa ina caasho cadaaladda iyo kuwii kaleba lasoo saaraa tiirka saas ayaan doonaynaa ciidamadii mushaarkii bay laayihiin waxay la shaqayn laayihiin nin daragsa nin gaajaysan uma shaqayn karo ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa ciidamada mushaarka ha la siiyo ciidamada hala howlgeliyo waxaan gurgaalka ay waxay u baahan tahay ami degdeg ah haddaan amiga wax laga qaban waxa ma hagaagayaan amiga in marka hore wax laga qabto amiga in la sugo gabdhihii waxaan ku yidhi cadaalad in lagu xukumo xataa waxaan ku yidhi xabsiga kala dan maanta xukunka la ridayo in waxaan ku yidhi si xukun lagu rido xukunkan maanta uma qabno qof dumara intii la qabsado la dilay in xaq la soo istaajin uma qabno xeer soomaaliyeed iyo xeer odayaaleed baa looga dhaqaaqayaa laakiin waxaan rabnaa maanta tan dhacday in sharciga diinta islaamka la mariyo oo waxa ay sharcigu uu dhigo in lagu jideeyaan rabnaa ma rabno xoolo ma rabno lacag ma rabno macnaha xeer shan hadday noqdaan lix hadday noqon toddoba hadday noqdaan tiirkana loo istaajiyo xaniyaha korontaha looga qabto ma rabno ma rabno saqiir suujiya ma doonayno wallaahi ma doonayno maanta qoraxda waxay u taagana gabadha walaashay aa ka khiraaday biri haddaan ka aamusaana liya geysanaya walaalayaa waxaan leeyahay cadaaladda cadaaladda ha lagu dhaqmo waxaan leeyahay gabadha yarta waxba ma galabsan waa laga istaajiya waa ka naxsana rag iyo dumarna waxa qoraxda loo taagan yahay oo loo wada gurmanaya waa inay ilaahay wuxuu dhibka keen soo qabto waana la soo qabanaya insha allah.